شركان golaha wasiirada ee Soomaaliland ee maanta oo wasiir gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siilayo ayaa dood iyo falanqeyn kadib waxa lagu ansixiyay heerka siyaasadda horumarinta naafada qaranka ee Soomaaliland sidaasina waxa warbaahinta dawladda u sheegay afayeenka madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Saleban Dhuxul fadhigi maanta golaha wasiirada waxa lagu ansixiyay arrin muhiim ah oo ah siyaasadda horumarinta naafada qaranka runtii xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilayo waxay door weyn oo muhiim ah ay siinaysaa horumarinta naafada dalkan naafadu waa qayb weyn oo ka mid ah mujtamaca reer Soomaaliland waa qayb aan laga maarmin waa qayb xilkooga iyo waajibaadkooga looga baahan yahay dawlad iyo shacabka in la isbarbar taago dhamaanba wasiiradii ka qayb galay doodaasi si wacan oo sharaf leh ayay uga qayb qaateen marka siyaasadaas maanta la ansixiyay golaha wasiiradu ay ansixiyeen geesta kale afayeenka madaxweynaha Soomaaliland ayaa si adag uga difaacay xukuumadda eedeymo ay mucaaradku u jeediyeen xukuumadda Soomaaliland waxaad la socotaan TV-yada kala duwan ee dalkan iyo warbaahintu waxyaabo aan munaasib ku ahayn oo qaranka aan turaalo u ahayn oo qiimo lahayn oo ummada kala fogeynaya ayaa habeen walba ka baxaya dowlad baa dalkan ka talisa dalkani dowlad buu leeyahay dowladnimadeenu doonana waa dowladnimo ummadeenu ay ku faanto dowladnimada aynu doonana waa mid haybada iyo sharafta iyo qarankaba wax tartad marka waxaanu leenahay shacabka Soomaaliland kuwa dhagooga wasakhooyay leh ee dhagaha doonaya inay ka wasakhayaan ka dheeraadaan sidoo kale Ahmed Saleban Dhuxul oo la hadlay mucaaradka ayaa xasuusiyay in dalkan uu madaxweynaha ka taliyo madaxweynaha qaranka wax loo doortay talaabo kasta oo qarankan uu qaadayo in isaga awood la siiyo mandate-ka dowladnimada la siiyo cid kale oo tale ay ka sugaysaa dowladnimadu oo ay sugaysaa waxa suuqa laga leeyahay ma jirso marka waxaanu leenahay shacabka Soomaaliland kuwa dhagooga wasakhooyay leh ee dhagaha doonaya inay ka wasakhayaan ka dheeraadaan kuwa wanaagsan baanu hambalyeynaynaa ee maalin walba leeyahay kaalay dowladda caaya ee leh dowladda caaymayno baanu hambalyeynaynaa mudane Dhuxul oo si watay hadalkiisa ayaa tilmaamay faa'iidooyinka ay leedahay isku duubnida iyo wadajirka wax kastoo aynu soo qabsanay iyo tala kastoo halka aynu ku soo gaarnay iyo dadaal kastoo aan samaynay waxa ka weyn waxayna sugayay u baahan inaynu qabsanno hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba qarankani halkan wuxuu ku soo gaaray dhismaha ummadda iyo xoogga ayuu ku soo gaaray dalkan uma baahna in maanta halkaynu joogno dib looga celiyo uma baahna maanta halka qaranku u marayo tallaabooyinka uu qaadaya in dib aynu noqono laakiin waxaanu baahanahay in hore aan ku socono hadalkan jawaabta ee ka soo yeeray afayeenka madaxweynaha Soomaaliland ayaa ku soo beegmay xilli maalmihii u dambeeyay ay mucaaradku eedeymo kala duwan ay u jeedinayaan xukuumadda Soomaaliland Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland qasriga madaxweynaha Soomaaliland ee Hargeysa